Pahan bogadine na biloga Billan Merrick Center o kutal bariga magalada London waruq caafimaad oo lagu aymiyo cudurada haweenka warugti caafimaadka ee isiga lahayd waan u baahnay Ilaahay ha barige waxa kugu diyaarada Toreysa Ana oo leeydaa Toreysa Arra Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurada female gynecology waxa la idin ka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilba rugtan caafimaad ee Billan Merrick Center waxaad ka heli kareysa ultrasound gynecology iyo waliba smear test waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku haboon cudurada dumarka idil ahaan general female gynecology sidoo kale waxaan idinku bishaaraynaynaa in clinicgani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel East London oo ah ka soo horjeedka masaajidka caanka ee Al-Huda ee bariga magaalada London basaska iyo tareenada aad ku tagi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205 tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel Billan Merrick Center waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada waxaan bogaadinaynaa bilowga Billan Merrick Center Allah Allah waa soo talaadkii la jaray adeer waan jaray adeer arig mekaanikay ila hadal lacagta bay la hadal ha hello abo dhowr bilood baa isku kaaya gaari leerkii imika xawaalada ugu degdeg badan ka ahay soo dhig ka ahay imika soo dhig ka hayga stress ka hayga stress ma ka aba ha ma lacag badan haysa Ha, hay. Ka hegas bres. Yes, ka hegas. Wah, sa online. Ka online. Ka hegas bres. barnaamijkan waxa idin fududeysay Kah Express. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawada ku soo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka hadhay kala ka baxa Somali Channel waxaan idin socodsiisaa aniga oo ah Dr. Arra Xirsi Magan kan howlgala Billan Medic Center. In barnaamijkan caafimaadka alaaba waxa fududeysa xawaalada Kah Express oo dad garanaysan. Barnaamijkeena caafimaadka in qaybtani waxay ku saabsanaan doontaa wax loo yaqaan fertility-ga ama marka laga hadlayo in maaragtay in laba qof is qaba ama lamaanaha ah in waqtiga ama periodka ay ku timaado macnaha inay maaragtay in conceive macnaha ay ilma qaadaan iyo waxyaabaha maaragtay sida naturalka ah ama jirra ahaanba ka dhigi kara marka qofkaasi inay ku adkaato inuu maaragtay couple-kaasi ama labada qofi inay ilma maaragtay u sahlanaato sanadka ugu horeeya inay qaadaan waxaan ka soo qaadanaa sanadka ugu horeeya marka lamaanahaasi ay wada joogaan waxaanu niri ilaa 100% 85% waxay ku iimaan kartaa si maaragtay natural ah ayagoo oo marka labada qof ee lamaanaha ah hadii ay ku jiraan waqtigii maaragtay fertility gu ay ugu sareeyso sida maaragtay wixii 35 ka hooseeyo dumarka oo kale kaasoo marka dhici karta in 85% hadii hal sano meel ku wada nool yihiin aanu dhahno 85% waxa u sahlanaanaysa inay uur qaadaan waxa kaloo dhici karta in waxyaabaha marka ama haato iyadoo si dabiici ah maaragtay qofka haweeneyda oo kale to ka yareyn kara ama dhici karto inaysan uur qaadinin iyo waxa markii hadii jirro jirto maaragtay labadaas shayba ay ku iman karaan hadii haweeneydu marka ay maaragtay nuujinayso oo kaleeto ay nuujinta aad u dheereeyso waxa dhici karta inaysan maaragtay ku qaadato sanad iyo wixii ka badan markay nuujisay inaysan dhaqso maaragtay haweeneydaas inaysan ilmo u qaadin waayo waxa keenay waqtiga ay nuujinaysay oo dheeraaday oo sanad la'eg iyo wixii ka badan ba marka waxa qofka laga yaabaa inay infertility ku keento breastfeeding ka badan ama nuujinta badan waxa kaloo keeni kara hadaan soo qaadano horta sideedaba waxaan niri dhinaca fertility-ga ama macnaha marka laga hadlayo xagga dhasha faktorada la eego waxaa kamid ah labada qof nutrition-kooda maaragtay sexual behavior-kooda ama maaragtay isku tagooda waqtiyada munaasabka ah oo couple-kaasi ilmaha qaadi karaan sida markii gabadha caadada ay 7 kaga qubaysato ilaa iyo waqtiga aanu raahno 14-ka 13-ka markii gabadha caadada ka joogto
isla mar ahaantaasna wiiga ka dambeeya wiiga martay toddobada bir uga qabaysid wiiga ka dambeeyana dhahno fertility-ga ayaa markaas soo xoogaysanaysa waxa kaloo dhici karta qofka maaragtay labada qof oo macnaha saameyn ku yeelan kara in tarankooda haday noqon lahayd xagee nutrition-ka labada qof oo macnaha in vitamin-adooda maaragtay nutrition-ka guud ahaan ba maaragtay xagaas inuu maaragtay isku dheeli tiran yihiin waxa kaloo dhici karta iyaduna waxyaabaha saameynta ku iman kara endocrinology problem ama dhinaca hormoonada ka iman kara xagga dumarka ama ragga intaba iyo guud ahaanba life-kooda maaragtay lifestyle-ka labada qof oo wada jooga hadday dhacdo inay maaragtay ay timaado in maaragtay sanadka ugu horeeya labada qof inaysan ilmihii aysan u suurta gelin inay maaragtay gabadheeda ama haweeneydaasi ay uur qaado waxyaabaha la fiirinayo ayay ka mid tahay labadaas qof is aragooda miya aad u yar waxa la doonayaa at least wiiga gabadhu caadada ka qubaysata wiiga ku xiga in maaragtay is aragoodu uu ahaado 2-3 jeer waxa kaloo iyadana dhici karta hadii marka labada qofi ay laba meel oo meel kale fog ku nool yihiin ama wadamo kale macnaha kala durugsan iyaduna inay dhici karto in ku yaraato maaragtay labadaas qof haddii in sanadkiiba wax yar uu macnaha kulmayaan in labadaas qof aysan u sahlanaan inay marka gabadhaasi uu dhaqso qaado waxa kaloo iyadana dhici karta hadii jirag jirto maaragtay marka oo ah markii jirooyinkii hadii la kala qaado kuwa loo yaqaan STI-ga hadii labadaas qof ay midkood la kulmeen oo sida maaragtay cudurada lagu kala qaado isku tagaragay dumarka sida kala iyada gonoreeyaha in diseases ka maaragtay syphilis ka waxaas oo dhan maxaa keeni karaan hadhowdi marka in labada qof dhasha kala qayb gasho way marka ay ku adkaato in labadaas qof ay ilmo marka hore u qaado gabadhu waxa kale iyaduna meesha ku jirta dabiiciyan waxyaabaha nire sida maaragtay haweeneydaas ay waqti dheer nuujinaysay iyaduna waxay kala falgali kartaa inay maaragtay ku adkaato in ay ilmahaasi dhaqso u yimaadaan waxa kale dhici kara dumarka in gabdhaha da'da yar marka ay maaragtay aad jiimamka u badsadaan ama sportiska guud ahaanba inay dhacdo iyaguna inaysan dhaqso marka isan uur qaadin taasoo dhici karta in ay keento in sports cast athletic macnaha qofkaas weight ka badan oo marka ka dhacay awgis in qof gabadha caadad ku dhaceen marka taasina ay dhici karto in hadda marka ay kala falgashato xagee dhasha iyo dad dumarka anoreksikada ah ama cudurka loo yaqaan anoreksika qaba kuwaas oo iyaguna aad u baaba cuntadana aan cunin taasina ay keeni karto inaan marka gabadhaasi dhig ku dhicin isla mar ahaan taasina aan hadho marka hadii ay ilma raadinayeen ilmuhu dhaqso u iimaanin waxyaabaha soo dhaw waxa kamid yihiin waxyaabaha kala falgali kara qofka xagga maaragtay fertility litiga in xaqi hormoonada hadii aanu soo qaadano oo kaleeto hormoonadaas in xaq raga iyo dumarka important waa ah waa dumarka qasatan ba sawqto ah in haweeneyda markii hormoonkeedu isku dheeli tiran yihiin marka waxay sahleysa in ilmihi maaragtay ay u sahlanaato inay uurki qaado khaasatan in hormoonada xagga dumarka kuwa FSH-ka iyo LH-ka waxa ga caadada qaabilsan iyo prolactin-ka khaasatan prolactin-ka oo kaleeto hadii prolactin-ku ay aad u sareeyso gabadha waxay ku dhigtaa inaysan marka in aysan uur qaadin oo maaragtay ay gabadhu ay anovulatory noqoto macnaheedu tahay inaysan uur xameynin markaasna inaan ilmihi iyaguna imaaneynin hadii gabadha caadadeedu ay cycle-ku ama macnaha period-keeduna uu maaragtay irregular yahay isaguna oo halka keenayso irregularity-das inaysan marka iyaguna aysan qaadin isla mar ahaanka waxa kale oo dhici karta hadii marka in xaga ninka hadii cilad ka jirta iyaduna sidoo kaleeto in maaragtay ilmahaasi ay ka soo taahan balkaas muhiimadda waxay tahay in garanayaan waqtiga fertility-gu maaragtay ee muhiimka tahay oo ah wiiga dhexe wiiga ka dambeeya waqtiga caadada hadii marka aan miriin ugxantu waxay joogi kartaa marka la soo daayo ilaa 24-48 hours macnaha sperm-ka ninkuna wuxuu joogi karaa 48-72 hours taasoo ah dhowr maalmood labo ilaa 4-5 maalmood inay marka gabadhaasi ay qaadi karto in uurka hadii sperm-kaasi meeshaasi ku haray marka waxyaabaha soo dhan waxa kamida isaguna oo muhiim ah factor-ka macna xagii da'da oo marka da'di wixii 20-25 ay ugu wanaagsan tahay waqtiga fertility-gu wixii ka dambeeyana waxa bilowda xagga dumarka in marka ay soo isbedel dhaco taasoo ah inay markaasi ay dhacdo in soo yaraato waqtigii wax lagu dhaleeyay oo ah
maaragtay fertility-da in waxyaabaha soo dhan aan soo sheegay macnaha waxay qofka kala qayb gali kartaa macnaha xaqii maaragtay taranka wax kaloo yidana muhiim ah hadii haweeneydu ay leedahay sida maaragtay disorder kala yaqaan PCOS ka ama polycystic ovarian syndrome ko kaleeto oo marka haweeneydaas uu kala falgalo iyadana in maaragtay xaqii dhasheedii ay maaragtay isbeddel ku yimaado hadda markii ciladaas laga saxo ama laga daweeyo ay maaragtay bilowdo qofku inuu dumarkii soo noqdo haddii wax ilada ka jirin had thyroid ko kaleeto hadii san isku dheeli tirnin ama uu yahay ma badan yahay ama underactive yahay ama overactive yahay labaduba wuxuu ku yeelan karaa saameyn in haweeneyda xaqeeda dumarka marka inta badan dumarka waxaa lagu la taliya thyroid keenay iska jeegareeyaan isla mar ahaantaasna daawadooda qaata taasoo u saameeyaysa marka ay inuu sahlanaato in marka gabadhaasi uur qaado hadaan wax ilada ka jirin xaqii ilmagaleenka ama tubeska maaragtan tube ku xirnay dhuumuhu aysan xirnayn waxa kale iyaduna meesha ku jirta lifestyle ka qofka maaragtay in weight ko oo kaleeto inuu yar yahay ayaa la doonayaa aadna inuu san u yareen haduu aad weight ku yar yahayna waxa ama culaysku gabadh miisaankeed aad u baaboo no way ku adag tahay inuu marka gabadhaasi uur qaado hadii uu aad weight ku weyn yahay ama maaragtay qofku miisaankiisu u sareeyana aad bay maaragtay ugu adkaataa inay uur qaado marka waxaa la rabaa BMI ga ugu wanaagsan in maaragtay uu la dhimo oo BMI uu ahaado maaragtay wixii 30 ka yar in alaaba iyaduna waxa meesha ku jirta marka haweeneyda in laga control xagga dhinaca macdanta hadaan burooyin ka jirinin hadii aan infection loo yaqaan beet ko kaleeto ama pelvic inflammatory disease ko ay keenaan cudur maaragtay ciladaha sida STI go oo kaleeto ama sexual transmission diseases ka kuwa loo yaqaano kalamiyadeeda gonoreeyaha waxyaabahaas oo kaleeto gabadhaasi inaysan qabin iyo overall ba marka labada qof hadii ay maaragtay is control ku suubshaan inta badan waxaa lagu la taliyaa dumarka Soomaaliyeed iyaga kaliya ayaa yimaada clinic-ooyinka ama meelaha marka ilmaha raadinayaan laakiin waxa wanaagsan labada qof lamaanaha ah ama labada qof oo isqaba oo wada raadinaya ilmaha in iyagana maaragtay iyagu wada socdo ay tagaan oo maaragtay la check gareeyo ama ay maaragtay baaritaanka wada suubshaan qadad badan oo ku jira awgeed waxaan qaadan doonaa marka qadadkii baan furi doonaa insha Allah hello haqad ba ku jira la leeyahay walaal waxa si toos ugu jirtiin barnaamijkii caafimaadka uu ka baxayay Somali Channel hello haasif aanu ma maqlaqadka aw waxaan ka hadlayna fertility ga ama ma aragtay maxaan kiraada loo yaqaano dhinaca afka qalaad fertility ga laakiin anagu aanu neerno taranka kaas oo ah xagga dumarka iyo ragga labadaba in hello hello ha uga go'ay qadkas marka waxa ka hadlayay ma aragtay waxyaabaha saameynta ku yeelan kara at least ha hello hello qad kasno si fiican uma maqlo marka waxyaabaha soo isku geeyay maaragtay waxay noqonayaan waxyaabaha dumarka dhinacooda maaragtay fertility ga aadka uga sameeya in waxa la doonayaa qofka maaragtay dumarka ah in nutrition-keedu wanaagsan yahay vitamin-adeeda waxa ay cunayaan isku dheeli tiran yihiin in weight ku yar yahay oo aan weight aad u badan ahayn iyo mid aan aad u yareyn u yahay hello sifaan uma maqliya marka in waxyaabaha soo dhan qofka dumarka ah macnaha waxa ka saamixi kartaa hadii waxa soo dhan isku wada dheeli tiran yihiin marka inay in haweeneydaasi ama in qofka marka dumarka ah ay raadinaysay ilmaha ay inay u sahlanaadaan waxa iyaguna meesha ku jirta in maaragtay infection ka hadaan infection jirin sometimes infectionada ku dhaca xagga dumarka qaasatan kuwa loo yaqaano beet ka ama pelvic inflammatory disease ka waxay ka mid yihiin waxyaabaha marka haweeneyda haduu ku dhaco ka damage gareyn kara xagga tubeska oo kaleeto marka alaaba qofka waxa wanaagsan in haduu isku arko waxaan caadi ahayn u maragtay u dalbado in swab dhaqtarkiisa ka suubsho ama dhicaanka laga qaado isla mar ahaanta haduu san waydan u maragtay ama mar u dhaw usan gabadhaas haday hore u dhali jirto ilmuhu ka daahan oo kale to us smirkeedii la check gareeyo waxyaabahaas oo dhan waxay ka caawinayaan hello si fiican uma maqlaqadka hello assalamu alaykum ha walaal koru hadal waxaad si toos ugu jirtaan barnaamijka caafimaadka magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid iyo waxa aan ka caawiyo assalamu alaykum walaal ha walaal waa ku maqlaa haye magacayga walaal waxa la yiraahdaa
قدره هاي قدره مركه ولادي وحن ربي ان سؤال كويدي هاي اشاس وحي تهي مرر بدن بان كاركي برنامج التلفزيون كا هاي كا وحا ادو ان ربو حق ادو بروبلين مريض ابا هيستا مركا أنا وانكا يرشي حيا إنان تقويت يسو آلها تلفشنكا مركا إنان ماشا آد كولاد هاي بتالكا شايباكا كولاد إنان إمادان شبي هذا مركا وحاسو بنيسا والعلي محانكو إرادة قادت بدن باكو جرع مركا إن مركي برغرام كو دمادو أيا أدريس كو سوغلا مركا كا قرو إن شاء الله مركا سي برايب داد مركا ووضا حالينا يا ولا شيس وهيلي كرا لكن هادي لدم حب لانتا إن لسمستو ها يكبدها رسبشن كاكو سيني إن شاء الله يا ولا لم ويو أوكي قد كحيقا هالو ها دحسي توسو وجرتين برنامج كي عافيمات كوكا بحيي سومالي شانل ها وحكو تابسيني هاي فرتيليتيكا هالو السلام عليكم عليكم السلام ولا المقع عاقا ايو ميشة تكسو هاد ليس المحان كاعاويا ولا الفيديو جيرزي انكسو عام ليام وحالا يا المقع عاقا هضن هايو هضن المحان كاعاوي سعودي كحكا كتشوك دا ولا الرياد بان كتشوكا ولا المركب بيكا كمردو كتبان فقال عشو كتبان ايان حمد سبا مالين كتحوك ايا حق خوصي كبرتك خوصي سيدا مركوطف بالايزا قفتا مالين كستا لكن مركا لا اسكو ما عرقتد ان عادة نقطه ديقو إنو سوان نقضو أهام إلا ها ها ولا لا ها ولا لا كل شهر شهر كستوى سداس علشان بالكستا أوكي مرنا معناها مرنا ملقو باري أو معناها إن آد ها ولا مر بعد كستا عد أختر كستوى انتقي ولا نحن وليز ميشيقين وحكستوى الله يقو قاضي تبين نمحيتي وليز ميشيقين أوكي مثلا ما عندني ولا سند مر بروري أشي مثلا مثلا يبرد بالي قبا مر كليا روري أشي مر كاسنا وكيد بيقى صوت عاي okay horta waxa marka ugu horeysa awalan ba horta hormoonada qofka laga qaada ma garatay oo hormoon soo iga qaaday wala hormoon ka iga qaaday kunni way saareen maxay iskaanka wax kasto iga qaaday wali xabiib miisiga hata inta aan dhaqtar baan la socdaa hormoonada way iga qaaday waxay igu dhantaa roodka ayaa hormoonka tayroodka ayaa shway wax yar ka aanaa qusa kaasina xanuun ma keenay buu dhahay laakiin mar wala lacagta diga goobay ii soo faafaa insha Allah tii iga soo faafaa taa sadex diin ay raahdo magacaagi igu soo celi hodan walaal kisaak la qeyrinay hadan haa waad qadadka badan markaa way xanugu adag inaan si fiican wada maqalno hodan ay horta awalan ba in culays badan ma ku saaran min saawu badan ay waxa way yar buranay laakiin xogumaayeen okay waxa ugu horeeyay horta waxa waxa ugu horeeyay horta awalan ina ama miisaankaaga inaad ma aragtay aad yareysid maay wala culays weyn ma jiray culays saaw mid badniye xanuunka wala waxa sababi karaa inuu bari insha Allah dii la hayraado okay waxa suubisa horta marka ka saasiyadiga haye walaale horta waxa suubisa markii dhigaas uu dhaco inuu qofka ma aragtay dhowr jeer ku soo noqnoqdo horta koow ismiir test baa laga qaadaa kaasoo ah dheecaan ilmagaleenka afkiisa ah in laga qaado la arko dhigaani inuu san wax jiraa ku imaneen koow ma garatay tan xigtana waxay tahay horta labadii naba in la idin wada baaro adigii oo dagaagaba si loo arko ciladu meesha ay ka imanayso second waxa kala soobisa in maaragtay in hormones kaaga oo kale tahay balance uu san fiicneen ama hormoonadu isku dheelitirneen marka qoro qofka waxa la suubsha daawo la siya waa la isku dheelitira kadibna xaqi dhashaa lagu caawiya mid kale waxa kale oo wana waxa keeni kara hormoonka ma keeni kara misin keeni kara taabada dujiro waxa ay tekshan dujiro matalan een si fiican kuma maqla laakiin markii hormoonada gabadha laga jeegareeyo ma aragtay oo isla mar ahaantaan iskaankana waxa la eega in ma aragtay qofkaasi isin fibroid ku oo lama brooyin aysan kaga oolin rahimka meesha ma aragtay in ma aragtay waxa sheegin way maqli sawra waa ku maqla dhigaan meeshu ka iimaanaayo in la fiirsho badars wuxuu ka iimaanaaya ma aragtay in ay hormoonka uu san balance lahayn oo kale waa ilmagaleenka afkiisana kama iimaanayo soo maaha
اوكي لابد ميلود ان كو اورن كو لا تالين لها ان ان لا فيريا وحي تاهي هدي هرمونادا دا ايسن بالانس لاهين ان لا ايغو او معناها دنا هرمونكا كا ايمانه اي هدي المغلين كا افكيسا كا ايمانايو او تاسي تاهي معنيهيد هدي اكتروبيوم جيرتو اما مارتي المغلين كا افكيسو او غدودن يها او ديغاسي مر ولبا هبيشا سو دنقتا او غيد وسن او ايمين لابد ميلود بي اسكا بار تنحيكتنا وحي تاهي لابدينا با ان ليدن ودا بارو ادي يي ماركتي ودغاغا سي اي ماركا او سهلناتو هدي مركا عن المهي لباس دحسنو إيماني ما بتخاطير تحت وحي ويدسا عاويمات هدي مركا لإنسين كرداوي إنك ساعد إنك المهي كوقادان هدي عن وحكالو إلادة إيسا سو بحين مركا قوفك اللي ساعد إن لسو قارسي إنه سهلنات إن المهي مارك تنتي حق وحمهو كالي وحا إنت لقى إن لسو إن قوفك اللي ساعد لكن أولا بويت هدو شروع لايسك إن لديمو يسلا مرهان تاسنا سكرت إن لإسكا يريو قاسة دو مركا بوليسيستيك أوبارين بسينترون كاقبا أما بيسي أو إسكا أو ماركسيستيك أوبريكا كودعا بكو بدينيهين تاسو يمعنى هيدا تاها إن إنسولين تو مركي بدن تاها كدب لسو داي هرمون كا حقا راقا أو تستسترون كا إي مارك تا اندروجين كا تاسنا إي هدو مارك تا قبار دي إسان أوك حمينين أوك حمينتين إي كلافال كشو مارك تا دو مارك بيسي أو إسكا إنت بدن واا أنا أوبولاتوري أما ما أوك حميان marka waa in miisaankii la dhima waxaad arkaysaa mar sometimes wadankan aan joognay UK dumar la siinayo metforminta ama daawada ma aragta diabetic type 2 ga la siiyo oo aan sokor qabin taas macnaheedu ma aha inay sokor qabeen oo sokorta laga yareynayo laakiin waxa loo siinaya PCOS ka si ma aragta loo si insulin tan laga yareeyo kadibna hormoonki oo isku bedelay in ma aragta testosterone kaas uu kaco inuu ka yareeyo marka kadibna haweeneedaasi u sahlanaato marka inay ugu xameeyso si ay marka ilmo u dhasho marka waxyaabaha infertility ka keeni kara way badan yihiin qaar waxay noqon karaan jirro ama cilad qofku uu qabo qaar waxay noqon karaan in ma aragta in hormoonada oo kaleeto oo qofki balance lehayn marka hadba meeshii wax ka jiraan ayaa marka la isku saxa oo tahay in maaragti laga daway halo qad ka xiga ha walaal waxa si toos ugu jirtay in barnaamijka caafimaadka magacaaga iyo meeshad ka soo hadlaysid ha walaal waxa taleefanka is ee televisionka iska gaabi taleefanka igala soco ha walaal waxa la idhaa aziza waxaan rabaa inaan ogaado in walaal waxaan soo dilmay sanadkan ilmaha iga soo dilmay ma qawiga ahay markay dilmeen waxay ahaayeen 12 week 12 week haye marka kabacdi dhiiggiiba iska yara daahdaahayo qalad iyo waxba iga galay marka waxaan u baahnaa inay iga caawisid wax oo okay ilmahan ilmaheewa ilmahan ka dilmay ilmihi koobaad ba labaad ba waa ilmihi shanaad ilmihi shanaad weeyaan 12 weekuna kaaga dilmay hooda horeyna ilmo kale kaaga ma dilmin may horey iga ma dilmin okay marka hadda maxay kuu suubsheen miya laga soo xaqay haa waa laga soo xaqay meeqa hadda laga joogaa adiga waxa laga joogaa 6 bilood marka 6daas bilood soo waxii kaama soo dhamaano caadi cycle kii dib ugu ma bilaaban wacnaha way iga soo dhamaadeen laakiin waa weli qalad kiba jiro way iga daahdaahaya mar 2 bilood buu iska maqnaana mar 6 weeks okay in baaritaan macnaha oo dhaqtarkaaga uu sheeg waxa tirada digi waa qaldan yahay sanad ma aragtay oo ilmihi iga dilmeen laakiin wax dib oo kale ma la kulmin oo macnaha ama in infection ka kacay ama aan xanuun dareemay sid ama wax inkaas oo kale ah maya ma aan la macnaa waxas lama kulmin laakiin waxaan rabin inaan ku yidhi dadka midna waxay dhahaan 12 ka kaniniga ah oo hadii la qaato uu saxaa macnaha wax oo saxi karana hadaa fiisiin kartaa ha horta saxiid waxa ka horeysa in ciladana la ogaado moogtahay in hadii ilmo ka dilmeen aan dhaqtarkii inaa ku noqotid hormoonada ka qaado marka hormoonka hadii la arko in maaragtay hadii qalad ku yahay 2-3 baru ka soo daahay wax dhiba ma lahan oo qofkii macnaha bil walba inuu ku dhacay oo dhowr bari ka soconaayo laakiin haduu yahay qaladkii qalad bil u dhacay bilna imaneyn oo kaleeto qasab markuu waxay noqonaysaa dhaqtarkii inuu ku baaro oo marka hore baaritaan ku suubsho at least maaragtay hormoonka ka qaado iskaan ku saaro kadib marka ciladii uu ogaado kadib u daawada ku siin inta daawada ku siin waxaan kugu la talin lahaa at least indhiga uu ka qaado okay walaal mahadsantahay adaa mudan an halo qad ka xiga walaal waxa si toos ugu jirtay barnaamijkeena caafimaadka ka baxay Somali Channel halo ha halo salaam aleekum
وعليكم السلام. ولا المحاكاة عاوية واحد ستوسو وجر تا برنامج كعاف ما تك مقع عاوية ماشة كسوها اللي يصير. تروني قاعد كسوها اللي يا ولا. هاي ولا المقع. وحاربي ناقو. وحا المقع زين ولا. زين محاكاة عاوية ولا. ولا المحاكو شيء لا محلا ف برالي خلي. هذا كهر أفرسنا كهر. حقي لقى قال رحم كان. ولا مرك هروح عنده جودا رحم كأكو يلا. المجالين كلا قال. بناك أنا ها بناك أنا أكو يلا. مرك عملية عندي وأني وصوب حي وعيد إن كود أنا جحلي. هاي. مرك قاعد نبرز. مرك هذا نبرز ويكسو أنا قط. ما قصنا ما قبلوا ما قصنا كده ببرد سو نقطة. على طول مركي ولي خلاي وحير كدب دلوي كدب مركا صور كلام سمعي وحالا ولو وكوكو يالا يكوكو يالا لكن ما قادي مركا هادا نسي اني دو وين ما يسون قطي مسجس اي دو وحيرا هالا عركي اي دو وين يسون قد مركي كوزي عن سمعينا اي وحي داي هادا محالا صورة بمسبتالكي عن سمعينا اسبتال كلام كجي وحي داي عوكوكو سون قد لاغو عيريا أوكي أرما إن مركي قلاينا هل لي مكا قلاين مثل مركي هورا روح بو ير ير هاي ستي وحيدة مركي كو وحيدة برا ير ير واي مدوين كو ير ير واي هاي مركي وحي وحي كدب واسوانا فتي حتى نسيدي ويناتي حتى المركلة عملي سمي حداد حدادان دل مقدمة مركي باير عملية دام كجيري عن صباح وحيدين كل مخادي وحان كعبسان إيقبح علوش يعني زحمة يكو أهد إذي جاي ولتي وحان سيوده مركة عملية مركة كمان لكن ما وحان سو بسي عملية دام معناها قلينك سنة قديه اسمي لبدي شير كوكو العليين إني برودة كاسارة مايا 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 أفر سنة أفر سنة يكسوري ها وقتي وحاد عاية هادانا كوسو مركي آذان معناها برودة كاقلين داوة مكسيين معناها دي سام يسو نقونا يسو دك دك تان أه مايا مركي هرميشيني سي معناها اسمي كوي هرميشيني داوين كمركي قوفك لقال آلا وإنت بضان دي لقبقاين هرمونة دي إني هذا ناس أخصص عن نقدان داوين هرمون كهالسية حدا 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 يهيدهن وأنا كل مسارين يهيدهن وحير يرى كوكودن بيو وحان كعبسن إني يديك بحقو إمارا وحان وكشفين يهيدهن إن شاء الله وحهم ما نقوني والحمد لله نتيجة وفعناتي وهيدهن وحان كوكو بلالينا عربت وبشي هالمرخاز نيس إلا إيه لحب الله إيه لحب الله حاسين وحكيني سام waxay ka mid tahay daweynka hadda erbadaasa erbadaasan ka arsano erbad magaceeda dan ku sheego suuqa erbad magaceeda ku sheega wax weyn alaab ma aragtay in erbadahaas erbado waxa weyn in lagu shiiqiyo waxa lagu shiiqiya daawo ee maxal dhahaa hor ee fibrotska maadaama ee burada maadaama adiga dhowr jeerna ay ka qaleen mar walba uu soo noqnoqonaayo ee sometimes waxa la suubsha qofka xataa caadada laga joojiya saddexdi bilood marba daawo lagu daraa ee irbad asi oo qofka looga joojiyo ama aad loo yareeyo oo xataa haday duqto in mar kale ama ay qalaan oo kale ay u sahlanaato inuu shiiqo magarad أربعة ما جايلهم كوشيجا لقرن. ها إن وحودن كأجوكت maybe إن سكال أقو قرن تاعي عن كلا دوينا لكن إسكو أربعة واي ما كده هنصدق في براد إن ماركو كده يفتان. أو وكجواي إن واحد شراء أربعة ها هرت ماركي قف كسان وكله هرمونكي محلي جري فايبروت كأما برودة أوسه نق نقونيسو على وحويان إن qofk daawo la siya si ay maarad fibroidosis isin ugu korinin saddexdi bilood ba mar in lagu duro cirbada ama sometimes sanadko dhana caadada laga joojiyo si ay marka u yaraadaan fibroidkaasi sababtoo ah waxay ku xirantahay hadana fibroidka ama burada meesha ay hadba ku taalo haday kaaga taalay meel ay ku diideysa macnaheedu inuu qofku ilmaha qaado sida maaragtay endometriumka dhexdeeda fibroidka noocyada submucoska uu yahay oo kaleeto
إن وحويان وحي قفك كلف الجليان إن معناها إن أور قاده وهاي ماشي إن دمترين كإن موكو أبور مين أي فرديان بركو قاسو كليته على بقفكو حال ولا قشرة لكن هدي هين إن بروين أما فايبرودز المجالين كمعناها أما ميل كوركويالا أو معركة أنتيريور أما بوستيريور أما بسوب معركة سيرال كولوية قانو لين عيدا أوباحي أو كليته هدي هين أو سقفك ميريري هين oo isan qofku wax dhiba isan ku hayn waxa laga ka fiican qofku inuu haduu ilmo taray gareeyay ama inuu ilmo doonayo oo kale to ilmihiisi uu maaragtay in ku taray gareeyo ama uu ku dhalo kadib marka hadii waqti usan ilmaha dhalin oo kale laga qalqalo fibroid oo kale to marka horta tala ahaan hadii ku siiyeen daawadaas oo 3 bilood ah ama 6 bilood oo taa macnaheedu tahay inay maaragtay ay ku shiiqiyaan ama inay ku yareeyaan fibroidka iyagana la tasho waxa laga yaabaa inay ku siiyeen inuu ku yaraado marka in tala ahaan hadii dhaqtarkiina kugu la taliyo waxay la tahay in aad la socoto dhaqtarkaaga oo marka hadii uu ku yareeyay fibroidka ay tahay ilbada sida aanu fahmayna aad qaadato isagina aad ma aragti weydiisid hadii wax ma aragti mugdi mugdi kaaga jiro in qad ka xiga halo halo ha salaam aleekum aleekum salaam hayo walaal halo ha telefoonka igala soco TV ga iska gaabi maxaa ka caawiya xagee iska soo hadlaysaa taara araba asala waa ku maqlaat tartiib haween TV ga iska gaabi telefoonka igala soco maxaa ka caawiya ayay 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 assalamu alaykum alaykum assalam magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysaa taara wi dhaaba waxaan ka soo hadlaa سهر ماي تر سعوديغا اه اوكي عاو قلدينا سعودي ويدي سهل انت هاي وحن كاعاويا اي وحن كاعاوا داوا وحن واي قبر يرا اني كان دغي وا 20 جير مرك عارف دبا وا سبغنتا قبر وا 20 جير بقى عاده كما قنت هاي سيفي عن قد كاس مو ام قلود ونغو ادقتها ان وا ادقتها هالو قد كحيغا haa wala imanka madame badiin xamuda inii nagu adagtay qaar kood inaan si fiican u maqalno halo waxaad si toos ugu jirtaan barnaamijki caafimaadka inaga raali ahaada hadii qadadkaasi ma aragtay si fiican loo wada maqlin halo halo assalamu alaykum alaykum assalam wala magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysid wala magacayga Zainab Hassan alaydaha waxaan ka soo hadlaa London Zainab maxaa ka caawiya walaale walaalay on horta warranty tayrooda laga qalay operation ah burada oo tayrooda ma la bixiyay iyadoo dhan ha doonto operation ah mare tayrooda laga saaray haa maxaa qaadta maxaa lagu siiyaa daawada tayroxin ta marka way xareeyeen kaniiniga ugu xareeyeen meeqa macnaha kaniiniga ay ku siiyeen meeqa miligram waa tayroxin miya ha kaniiniga isiyaa waa midna waa 5 waa 100 midna waa 5 haye waa midna waa 15 mg saddex kaniini aan qaataa maalin walbo everyday qaliinka ma qaadi ka soo wareegtay qaliinka waxa ka soo wareegtay 6 bilood waxay ugu dhahan uur ma qaadi kartaa laakiin dhiigayga wareersan dhiigay waxaas ayadaas thyroid ka aad saameyn weyn ugu yeelanaya dhiigaaga ma garatay marka isbitaalka miska kaaso GP-ga ugu soo xawileen mise wari waa kula socdaan isbitaalka wari waa la socdaan laakiin GP-gan waa la xariirayo daawadu ku qoraa mar walba daawooyinkan ka soo qaataa laakiin ilaa 6 bilood waxay ugu dhahan uur ma qaadaysa kaniiniga ay xareeyeen aan shaki ka qaba walaale maya kaniiniga wax shaki ah ka qabinin horta wuxuu ka saacidayaa hadii meeshii buradii laga saaray of course in thyroid kan aan filayo inuu aad underactive u yahay dhici karta marka wuxuu ka saacidaysaa in hormoonki ay isku dheeli tirto balance u yeesho marka daawooyinkan waxa laga yaabaa inay dhuqaar kale ka joojiyaan halkii kugu soo reeban marka horta koow waxa la soconaysa isbitaalka ma garatay isbitaalka hadii 6 bilood 3 bilood 6 sanad ay ku arkido ilaa ay marka dambe ku dhahan iska tag GP-gaaga aad marka in diigana arow bisha dhaleed 6 bilood ilaa 6 bilood waxay ugu dhayn uur ha qaadin ha 6 bilood ku diba ilmo dhali kartaa ugu dhayn wiil weynaan qaba oo 10 jir ah ha laakiin marka hore bisha dhaleed si naadigu ku imaadaan rag horta aniga hadda ay timaadid waxba kama qabo laakiin waxaad suubineysaa dhakhaatiirta isbitaalka marka hore waa inay ku soo fasaxaan ma garatay
وحبين إن داود هذا إيه يوسف الصحيا سو هذا كومي إيمان كرمي ما يعني وإيه إيمان كرتا أي تايم عربتي لكن وحن كهذا هي إن نعم سيد كوف في عنتها إني ما دام إيكو قلين ما دام إبرودي كسارين ما دام داود أن أي تهدو إن قال كود لقى كلا تشروي هالكو صهدا ركواح في عن يجينا معناها إن يساعدان وما ركتي واي ثايرود كاس أو جيس أي عدد قفكو وقما ركتي وقا قسم يسا سامي مهم بكو يالتا مركا ترتيب كبابي ذا محاكينا ايو كوركدان ايو كبابيونا ايو كبابي ذا مركي هورو مالا هيد مالا هين مركا دوبريشن كماركي ديبا كبابي بضان اسواركي ومضا حاها مسكدين قعانتا كوركدان ايو كبابيونا ايو ها كبابي داس وحلقي أبا حتى تايروت كينو سنكو قسينين لكن تات جي بي غاقا اتكي كرتا ديه كرتا معناها بارتان عادي اي بار او مديقا كاقا دو اما مارتو كلا سعودو مي بي انيسان اهيم بكو تايروت كا دي كاقا لين محاق وحكبابي كيني كرا ادونو اني اني ريليتد لطهاي لكن تان اح اولم با ان هدو داودي كاي ريان marka caadadi ku saxanta dhawada daawadaada si joogta u qaadatid ee marka waxa ku sahleysa in forever wa caweysa kaniniga forever wa caweysa ay ugu dheheen laakiin ya kaniniga ma ku aayo ha sa u filayeen waxa way thyroid kiba aha underactive marka in daawadu waxa ka saacidaysa waa replacement macnaha waxa ku bedelaysa macnaha thyroid ka haqi qalqalay marka daawadaad waad qaadanaysa qofku isagu daawadiisa qaadanaya ayaan macnaha on ku caawina xataa inuu uur qaado marka uurka qaadana asagu dawadiisa qaadanay buu qaataa inta bisha dambe lix bilood ina qaneysa bisha dambe insha Allah aan ku iman doonaa ha in imo insha Allah laakiin dhaqtarkaagi isbitaalkana waa inay ku soo fasaxaan ad ku noqotaa mar walba ila ay ku soo xawilaan jibi weega dambe ballan la leeyah weega dambe marka ballanta soo ofisay waxa kala tiraahdaa ha waxa isiisa robotka oo qaliinkaagi iyo daawooyinka ay ku siinayaan iyo maarka wixii aad u baahan tahay qaliinka kadib ha inaad ka soo qaadatid oo ahaysatid laakiin hadda laakiin ma dareemaysid daalkii faraha badnaa qofku inuu daal dareemo in weyd culays badan koro waxaas oo dhan ma dareemaysid inuu dhiig ka qalqalo waxyaabahaas oo dhan ma dareemay wali adoo daawada qaadanayo waa dareema ha daal tiro badan waa dareema wadnaha inuu jiidmaayo u maleysaa ha iyagana u sheeg wax laga yaabo inay markaas ku saxaan dooska maarakta qaadanaysa still waa badan yahay laakiin haday noqoto in laga sii batiyo in kale yaa walaashii okay walaashii ma okay hello waxaan ku dhawdhawnahay gabagabadii waxaan qaadan doonaa qad ama labo hello ha walaal waxa si toos ugu jirtiin barnaamijka hello assalamu alaykum alaykum assalam walaal waxa si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka maxaan ka caawiyaa الحمد لله جابت يعد كل هدلس ما شاء الله والنص والنقطة هاي حتى عربلهاش يعني واحد لا مكان تعمل حتى سيفي أنا أكون مغلينا ما عرفت أذيكنا أوكي إن عربدة محيك وير هذا صدح بلاد مسهل سنة ما غير كلين عربدة ما عربدة لح بلاد يعني بلقست على حبار خالنا يعني وحلقة يا بعيني تها عربدة شيء قنيسة أما يرينيسة برادة ها ويريني إني بابا لنا لك يا بابا إني ماشي لكو عيل سيدة ها وكزاكتي لي وسان أفهمي واي مك إسكي قادة إربادة هاد سان فيلا مركا إربادة دان خاتم حي مشكلة اللي دا أو مشكلة كيني وحبانا هدي إربادو كاية رئيس هورت دختر كاكو لسو عناية سانت كاس مركا قادة هدي قفكو يرادا المم يا كو تريقري نيسي مسينا المكو قادة ركو رادي نيسي مسي دادا سكدا وي نيسي فايبرتك ما أنا هنا إيش كذا حتى وقت هاي رحم كذا يعني بربلم يعني جرائي خاله بربو حدا مركي عملية سمين وحاسة عملين ما نقول رحم كذا سليم ماي هنا عمارك ملك تام هي تنك على يسارته وبدن تا بده هذا أوكي بده هذا وبدن ها هذا ما حدي أوكي وين قاعد خادني بردنا أكون تمايا بحاسة يعني كشيء جن حوجا بورن marka waxa hadii waxaan ka dhanqaad xididda wadada xididda ku dhagsanayd waxa ay sheegay adiga waxaan ka cabsan inay anaga xididdaas aan shafno waxaan bax ku imaadaa okay iska qaad daawada way yareynaysa markii daawadu yareysa ma aragtay hadaan hadda ilmo iyo waxba ku taray gareeyneen hatta sanad waa qaadan kartaa daawada markii daawadu yareysa ka bacdi ha sanadaha ka dambeeyayna waa controlaysa waxa laga yaabaa hatta daawo afka inay ku siiyaan haddoo marka hadaa rabtiina ilmo qaadid oo kale ta daawadan isku joojinaysa taas waxay ka saacidaysaa inaysan korin
oo ma aragta ay sukuriinki ku soo noqon may garatay marka hadda badii aan doho dhig iga xira amal maya daw burada ma aragtay way shiiqinaysaa ma garatay marka in daawada ama saddex bilood qof kale siyaama leex ama hal sano laakiin adigu intii ay kuugu tala galay marka aad qaadatay hadhow waa ku noqonay waxa leedahay marka la iskaan isaar iga fiiri ma aragtay burooyinkii inay taakeela gormeel saar karaan hadda ila mart hoos meshkaali marka skaali daawadi ma bilowday mise wili ma bilaabin erbada hadda waa bilaaba qaatay hal bil hadda ishiyan weli tawan dheera oo kale waa waxaa soo bisaa saddexdi bilood markaa qaadatid mar iskaan mar ma gastay iskaanka ma aragtay mar iga saara dhafiiriya saddexdii biloodba marmar markaas waxaa la soconaysaa inay koreynin kale yaa walaashiis waya good luck gabagabadiiaan ku dhownahay barnaamijka waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyey halo ha walaal waxaa si toos ugu jirtay barnaamijka caafimaadka magaciina meesha kasoo hadlaysiin ku adag tahay qofkaas qadka caawe waxaan uga hadlaynay barnaamijkeenii caafimaadka in maaragtay waxyaabaha ku saabsan fertilityga waxaan kaga hadlaynay maaragtay in waxyaabaha saameynta ku yeelan kara qofka fertilitygiisa haddaynu ha hallo ha walaal waxaa si toos ugu jirtiin kaasna ma maqlo ha walaal kor u hadal waa adagtahay inaan idin maqalnay haye hadda si fiican ku maqla walaal magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid haye cana maxaan kaa caawiya macanta uuraan leeyahay iskaanka saddexda bilood markaan maray waxaa la idhahay ilmahaaga ma korayaan meeqa wiig waay iskaanka saddexda bilood markaan lahaa twelve weeks miya hadda meeqa wiigaa tahay hadda afoor waa ii dhamaata already waxaan marayaabo fivean galay laakiin ma korayaana liidahay five maxaa ka wadaa labaatan miya kii labaatanka ma marta labaatanka labaatan iyo kooda wiig meelahaas ahaa may kaas weli ma mara intaan marnaab laydhaha ma korayaan waa lagaa soo bixinaa kadib haddana waxay dhaheen maxaa ahayd ma lasoo bixinaayo hadda camal haddii lasoo baxso janiska ay ku noolaanayaan aada u yaryahay soo ma ogid haalaak hadda waxay dhaheen haddana meesha ay ku dhageen bo waa lasoo xaaqayaa kabacdina haddana in bil walba waxaa waayo oo dhiig iyo lagaa qaada kaadii oo lasoo baaro ogxaantaada wixii meeshaan ku dhejiye meesha ku dhageenay dhaheen ilmaha ilmahan markii iskaanka lagu eegay maxay ku yiraahdeen hadda ma noolyaha ilmaha mase waa ilma aan wadniisu shaqeyneyn marka hore waxay dhaheen ma kurayaan markii iskaanka oo twelve week markaan ahaaye waxay dhaheen ma kurayaan oo ilma kuraya ma ahaan oo eight week camal ay u dhigmaan lix week maa tiri eight week ay u dhigmaanay dhaheen twelve weekaan laga rabay kabacdi markii dambe kugu cesheena maxay ku dhaheen kabacad marka dambe igu celiyeena waxay leeyihiin marka waa lasoo bixinayaa oo maxaa ahayd oo wax oo sii soconaya ma ahan ha waxaa waaye koriinkii a istaagay ha koriinkaa istaagay haddana kadib waxay dhaheen dawo kuma siinayne dhiiga xalkaa kugu dhacaya ayagaaba soo baxayaanba ha idmiinis waxay tahay hadduu aada ilmihii growthkoodii oo restriction ugu dhacay oo aada u yaraado iskaanka ka arkeen idmiinis waxay tahay tartiib tartiib cunugu maaragtay oo maaragtay koriinkii u joojiyey taas macnaheedan waxay tahay ilmihii markaas horey uma sii soconin marka maxay ku dhaheen ma waxay ku siiyeen in option ah inay maaragtay ku geliyaan oo suboosto ilmaha kaasoo ay markaas kaa fuuliyaan kaasoo xaaqaan mase maxay ku dhaheen nacam ilmuhu hadduu yaro laba iyo toban week ay tahay ma waxaan u malaynaya inaad u baahan tahay in maaragtay lagaa xaaqo soo maaha macantoy wallaahi waxay leeyihiin adeertaan marka haddana aan ku laabtay waxaa wax sooma baxayaan oo anaga hadda xanuun imahaayo waxaa dhiigna igama socdo wax yaroo tiish a umalaysid oo tirtir camal a iga imaanaya waxsaas ma arkaynin marka waxaan dhaha maxaan sameeyaa xanuun imahaayo dhiigna waxna igama socdaan qof caadi o iska socotaan iska ahay bes marka iskaanka haddana waan soo maray maanta waxay dhaheen maya holahan kabacdi dawon kuma siin karno marka waa in lagaa soo xaaqa marka lagaa soo xaaqa kabacdina waa in ayaga la qaadaayo london loo diraayo lasoo baaraa marka lasoo baaro kadib every one month waxaa waaye in oo dhiig iyo lagaa qaadaa iyo kaadi oo la ogaadaa ogxaantaada ha haddaba markaas wuxuu waa ka duwan yihiin ma waxay ku dhaheen molar pregnanty waay
waxa xajir markii uu qofku ay qaadaan haweenka oo molar pregnancy la dhaho oo markaas isbitaal kamid London ay u soo diraan oo dhig qofka kaadada bil kasta laga qaado ilaa uu clear noqdo ma ku dhihin kaas ajira soo maaha ma yeedheen ma qoraayaan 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 ma yeedheen ma
sababta oo aan London wiil isbitaalka London ku yaal week bil kasta loogu dirayo maxay tahay waxa tirada meel ku qoro molar pregnancy miyade haddii taas jirto markaas waa qasab in siis ay ku leeyihiin la suubsha ilmihi laga saar xagga loo wixii ilmana ma aha wax meesha ku suubsamo oo sidii ma aragtay snowball bay dhahan oo ma aragtay molar pregnancy la dhaho marka wiska weydii haday taas tahay hadhow dabcan waxay noqonaysaa inaadan sanad dhan uur qaadanin marka siday ku sheegayaan kaadidaada loo diro isbitaalka yaala London ma fahantay oo Charles Cross leedahay wallahi iska weydii in haday arintaas jirto ma garatay soo baarayo dhaqtar inaad tagtid oo caadi bareefad sida adinko kale ma kala soo baaro oo ugxantaada waxa qabto ugxan ma aha waxaan u maraynaya inay molar tahay marka bal iyagii tagtid ugu noqotid ama dhaqtarkaaga GP ga warqadu u soo direen ta GP ga u tagtid waxaad ku tiraahdaa molar pregnancy miyade waxa uu loo diraya bil walba kaadida London Mayo Hospital kamid oo la soo baaray ilaa aad clear ka noqotid markaas in ay maaragtay ku dhahan halkay walaga deynaya marka horta bal taas iska hubsa inaysan ahayn ma garatay walaashis ha maanta hadda waan soo baaraya oo hadii oo ifan ay noqoto marka ayga loo diro horta wax laga soo bixiyay marka ayga loo diro ay soo jawaabaan ay soo jawaabaan waxa laga qaadahay dhahan kaadidii iska ogow hadii ciladaas tahay haday taas tahay oo jirtana waxa laga rabaa in aadan sanad aadan uur qaadin markii laga saaro waxa soo dhal ilaa ay ku dhahan qoladaasi okay ah tahay hadda oo maaragtay bil walbana ay kaadi ku dira laakiin tag GP ga weydii waxa tirada ciladaas miya at least waxa ogaan lahayd waxa wixii ay yihiin may garatay walaashis ha macaanta okay good luck bye kaas waxa gabadhaas waxay ahayd qadkii ugu dambeeyay ee barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxay Somali Channel barnaamijkan waxa fududeysa xawaalada Kah Express oo aad wada garanaysaa waxa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Carri Xirsi magankan howlgala Bilan Medical Center intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh برنامج كان وحايد فضوديسي كاه اكسبريس كاه اكسبريس الله الله وصلت لك كل شري هذا روا شري يا ليل عارف مكانك يجي لها لاك بين لحظه ها هالو ابو دور بلود باي شو كان غادي ليك امك حوالده او دغدغه بدل كاه هي سوري كاه هي مخي سوري كاه اكسبريس كاه اكسبريس مكاه ما ها ملعق بضويسة ها هيا كاهج اسبريس كاهج اسبريس كاهج اسبريس ليكي داي كاهج اسبريس بانا تدي كاهج اسبريس ملعق تطلع كاهج اسبريس يس كاهج كاهج واه واه وهذا اونلاين كاه اونلاين waxaan bogaadinaynaa bilowga Bilan Medical Center oo ku taal bariga magaalada London waa rug caafimaad oo lagu caymiyo cudurrada haweenka waa rugtii caafimaadka ee ciisiga lahayd waanu baahnayn ilaahay ha barige waxaa kugu diyaaradda Toreysa Aana oo la yidhaahdo Toreysa Carro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalayo afkaaga hooyo ku cilba rugtan caafimaad ee Bilan Medical Center waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo waliba smear test waxaad ka heli doontaan dawooyinka ku habboon cudurrada dumarka idilahaan general female gynecology sidoo kale
waxaan idinku bishaaraynaynaa in kliinigani uu ku yaal dariiq caan ah oo ku yaal Whitechapel East London oo ah kasoo horjeedka masaajidka caanka ah ee Al-Huda ee bariga magaalada London. Basaska iyo tareenada aad ku tagi kartaana ay kala yihiin baska 25-ka iyo 205, tareenka ugu dhowna uu yahay Stepney Green iyo Whitechapel. Billan Merrick Center waxa aad ka heli kartaa adreska iyo ciwaanka ay ku taal shaashada.